xogayihii hore ee warfaafinta ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka cod yuusuf kayse cabdilaahi oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka ugu waramayay xarunta uu xisbiga ucod ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xarigga xukuumaddu kula kacday tafatirihii hon cable tv oo in ka badan 8 maalmood u xidhan xukuumadda. waxaanu xarigaasi ku tilmaamay yuusuf kayse cabdilaahi mid sharci darro ah. sideen la wada soconno waxaa muddo imika ku dhow 2 bilood ku xiran xarunta CID-da tafatirihii hon cable tv cabdiqaadir coday. suxufigaasoo markii lasoo qabanayay sifo baan marsan shuruucda dalka iyo xeerka saxaafaddaba, xeer 27/2004 lagu soo qabtay ayaa waxaa imika iyadoo maalmahanba xaaladiisa soo taraysay shalay toore aan arkay ururka saxaafadda Soomaaliland oo kasoo saaray war saxaafadeed ay kaga dayranayaan xaaladiisa caafimaad, taasoo ay ku xuseen nuqulkooda in tiraba 5 jeer booliis xar caafimaad u qaadeen, 2 xanuun oo kusoo boodiya ugu. marka baaqan direynaa waxa weeye waan leenahay war suxufiga si degdega xoriyadiisa loogu soo celiyo maadaama halis caafimaad uu ku jiro, sidoo kalena marka hore sifo baalmarsan xeerarka dalka ama xeerka u yaalla saxaafadda lagu soo qabtay. marka waxaan baaqaygu wuxuu ku saabsan yahay in suxufiga xoriyadiisa si degdega loogu soo celiyo si xaaladiisa caafimaad naftiisa si loo badbaadiyo naftiisa, waayo dee naftii bay imika taagan tahay. mar haddii 5 jeer booliisku la tacaalay xaaladiisa caafimaad sidaynu ku aragnay qoraalka ururka Soljaay soo saareen, waa digniin weyn weeye, digniin weyn weeye. waxaanay ka mid tahay inuu aaminsanahay caburinta iyo arjuuq dheh ka socotay muddooyinkii u dambeeyey Soomaaliland ayay ka mid tahay. waxaan leeyahay suxufiga xaaladiisa caafimaad ha la badbaadiyo, naftiisa iyo noloshiisa ha la badbaadiyo, xoriyadiisana ha loo soo celiyo. axmed daahir nuux nasabka, wararka star tv, hargeysa.